هاي أدها وحل سارن دي بوغيست دستور كا دالكا ومالمان بكولو مالا تاشيا كاو دي مغالوين كا دوسو مرحب قرأل يا عبودواق ايا حالي قال كايا كوقف تاشير كا لتاشيغا ورادة بلوشل رايد كا ايسو جودين تا وحكا بدل كا عطوبية الشاناد إلا ساقالات اي دستور كا دالكا كا قبقال ياشي ايا تلوين ايسو جودين وحكو اولا كاسو بلغي كولان كا iyagoo na hay'ada oo xilsaaran dibuugista dastuurka ku bogaadiyay dadaalka iyo dardargelinta dadaalada lamaystirka dastuurka masuuliyiintii hay'adaha oo xilsaaran dibuugista dastuurka oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka mudane xasan macallin ayaa uga mahadceliyay ka qaybgalayaasha talada iyo aragtida wanaagsan isagoona ballan qaaday in deegaanada dalka oo dhan laga qaybgelin doono talasiinta wax ka beddelka dastuurka bulshada awa isu abaabushay oo sida xamaasadu ka muuqato runtii dastuurka uu dul istaagsan oo qof walba ahi qalinka iyo isu haysta su-aalihii isu haysta shantii cutub ee la tashiyada haysta runtii aaday ugu qurux badan tahay madashaan waxaa ii muuqata culimaauddiin waxaa ii muuqata odayaal waxaa ii muuqda dhallinyaro waxaa ii muuqda haweenkii iyo gabdhihii waxaa ii muuqdaa aqoonyaankii iyo ganacsatadii qaybihii bulshada dhammaan waa ii muuqdaan taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda aada siinaysaan waxay ka tarjumaysaa sidaad u xiisaynaysaan dastuurka muhiimaddiisa lagama sheekayn karo waana laydiin bandhigi doonaa halkanna waa tan looga hadlay waxaan rabaa keliya inaan xoogga saaro galmudug iyo gobolka mudug magaalada gaalkacyo waxay ka mid yihiin gobollada aan soo dooranay oo weliba aan ugu soo horumarinay waxaan ugu soo hormarinay maantana waan sheegnay shalo waan sheegnay daraad waan sheegnay haddana waan ku xilinaynaa galmudug wixii ay qaadato way hormarisaa dadkana way ugu hormartaa guul bay ka keentaa sidaas darteed dastuurka inaan idin soo hormarino muhiimad gaara ayuu leeyahay waxaan dhahnaa waa dad waxay rumeeyaan si ficil ah uga dhabeeya waa dad ku suntan mar walba yacnii ka run sheegid waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in arrimihii masiiriga ahaa ee muddo dheer la ysku mari weysnaa in golihii wadatashiga qaranka la isugu geeyo oo arrimahaasu ay mid mid u dul istaagaan heshiis siyaasadeedna uga gaaraan su-aalaha caawa in hor yaalla cutubka shanaad oo baahsanaanta awoodda xukuumadda wuxuu ka yimid heshiiskaas ayuu ka yimid haddaan lagu heshiin lahayn laguma soo dari karin dib u eegista dastuurka cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo.